kalfurtiga iyo imaantii isugu yimaadeen xildhibaanada golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxay kaga hadleen waqtiga kama dambeysta ee dhici doonto doorashada golaha baarlamaanka Soomaaliland. Waxaana sheegeen laga bilaabo 28 Abriil ee sanadkan aynu ku jirno ee 2019 waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay kalfadhigaasina furay guddoomiyaha golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Saleeman Maxamed Aadan. Gabagabadii waxaa halkaasi natiijada codeynta ka akhriyay guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Saleeman Maxamuud Aadan. Waxaynu ku fadhinaa 96 xildhibaan, 7 xubnood baan wax maqan. Anigu ogahay 7 xubnood waxay ka mid ahaa wareerka iga daayay qoladiina saxaafad, waxay ka mid ahaayeen guddidii golaha u saaray inaanu ka soo talinno goorta muddada aynu kordhinayno golaha wakiilada u kordhinayno. Todii markay noo dhammaatay 7 xubnood, wardii hadalkayga daay kabax 7 xubnood waxay nagaga baxeen shirkii, nagoo fadhina way nagaga baxeen shirkii. 18 baan ku soo haray. Waxaa shalayta dhacay ee xubno gole ah oo guddi loo xilsaaray oo layidhi soo taliya oo ka baxaa oo diida tirada badan diida meesha ay martay waa waxay noo hortay. Golaha guurtu iyo golayaal baarlamaanba waxay ay ku kala adkaadaan dawaco kacba laysula tegi maayo. Waa cod nin waliba xor buu u yahay codkiisa meesha uu marinayo. Laakiin tiradii badnayd waxaaba ay ku taliyeen baabdiisay. Dabeetana waanu baxayna. Wallaahi waa dhaqan cusub, waa dhaqan xun, waa qarandimin caada iyo dhaqan midlaynoomaa. Walaahi waxaan u sheegay inay sidaa uga warqabaan. Xabiibo Mataan Hoori, Star TV, Hargeysa.